wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ayaa maanta qabatay shir lagu mideeyo barnaamijka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya cagaaran iyo Great Green Wall Initiative oo ay ku mideysan yihiin 12 wadan oo ka mid ah Afrika ayna Soomaaliya ku noqonaysa 12 barnaamijkan ayaa ujeedkiisu yahay in la gaaro Afrika cagaaran oo deegaankeedu bad qabo kana caagan saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanka shirka uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ka soo qayb galay madax kala duwan oo isku jira heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale wadamada iyo hay'adaha taageera dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in kan wasaarad dhalinyaro ahaan ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan barnaamijkan oo muhiim u ah deegaanka maanta halkaan waxaan joognaa ama aan ka soo qayb galnay maxay tole programka weynka Great Green Wall Initiative oo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ku launch gareeyay Soomaaliya inay qayb ka noqoto runtii hadda wasiirada maran is wareysanaynay Soomaaliya waxaan u maleynaa inay tahay waddanka 12aad ama 13aad ee Afrika qaarada Afrika ee maxay tole qayb ka ahaada programka weyn runtii waxay ku timidaan aaminsanahay annagoo maanta la og yahay halkan ka joogno kontinentiga ama qaarada in aan noqono waddanka 12aad ama 13aad waxaan aaminsanahay waxay ku timid hoggaanka fiican leadership wanaagsan iyo iskaashiga wasaaradda deegaanka iyo maxay tole mas-uuliyiinteeda khubaradeeda iyo ay ku hoggaaminayso wasiirada in aan maanta aan ka mid noqono ama uu madaxweyneena si rasmi ah u launch gareeyo oo aan ka mid noqono wadamada maxay tole initiative-kan ee Afrika ka shaqeynaya qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay shirkan ayaa ku aamaneen wasaaradda deegaanka sida ay ugu heelan tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta deegaanka wasaaraddan oo ah wasaaradaha ku cusub dawladda Soomaaliya xilliyadii horena ahaan jirtay qayb yar oo xafiiska ra'iisul wasaaraha hoos tagta laakiin ilaa loo dhiibay wasaaraddan oo muddo yar hadda haysay waxa ay samaysay tallaabo xoog leh ayay qaaday waxaana taa markaati ka maanta inaan ka qayb galayno qayb ka noqonayno derbiga cagaaran ee Afrika For the UK's part, our co-chair of COP26 in 2021 set the foundations for significantly increased support on climate finance for countries like Somalia who need it most. We continue to push forward financial reforms that will provide a new route for channeling climate finance to African countries. And we have established the task force on access to climate finance through our seat on the Green Climate Fund Board to demand increased finance for Somalia and others. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwa Khadiija Maxamed Makhzuumi ayaa xustay inay Soomaaliya maanta gaartay guul weyn oo wax badan ka bedeli doonta arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo ay in muddo dadaal ugu jireen sidii loo xaqiijin lahaa Soomaaliya cagaaran. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waajahaysay caqabadaha kala ah xoolufka isbeddelka cimilada iyo sida abaaraha daadadka iyo dhibaatooyinka xeebaha qaar ka taagan ee bacaadka ku soo guurayo deegaanadii dadka ku noolaay marka la aasaasay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waxaan iskugu hooleynay sidii aan muddada fog dhibaatooyinkaas wax loogu qaban lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu asagoo ku mahadsan ku dhawaaqay qorshaha Soomaaliya cagaaran kaas oo wax weyn u qaban doona arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha ururka madowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay shirweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda in Soomaaliya ay qayb ka noqoto hindisaha gidaarka weyn ee cagaaran Somalia's accession to the Great Green Wall Initiative is a significant milestone in our country's commitment Guusha Soomaaliya ay ka gaartay hindisaha gidaarka cagaaran ee weyn waa tallaabo iyo guul taariikhi ah oo muujinaysa ka go'naanta dalkeena ee wax ka qabashada isbeddelka dhinaca cimilada iyo xaalufka deegaanka
taas oo dhibaato badan u keentay dadkeena guud ahaan kuwa qaarada Afrika ku nool gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo soo wajahday duruufo kala duwan 30 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya waxaa soo maray dhibaatooyin ka dhashay nabaad guurka deegaanka gaar ahaan gobollada qaniga ku ah wax soo saarka dalaga ee shabeelooyinka kuwaas oo u baahan wax ka qabasho badan oo muddo dheer qaadan doonto Soomaaliya waxay wajahaysaa dhibaatada dhinaca isbeddelka cimilada sanado badan ka hor inta uusan burburin qarannimadeena dalka waxa uu lahaan jiray mashaariicyo waaweyn oo la xiriirta dhinaca wax ka qabashada ila tacaalista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo deegaanka laakiin nasiib darro dalka hadda ma uusan helin wax mashaariica 30 sano ee burburka uu ku jiray saameynta isbeddelka cimilada aad bay u korortay waxayna hadda gaartay caalamka oo dhan Zikriya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho